war ha yeelina war wax isu sheega war ka fakerha fuyuujirkiina dhallinyarooy dhallinyaroy fuyuujirkiina ka fakara dhallinyaroy ina biixana dhaafo xaggoodin dhaaf yaad keenaysaan war habayna dhaafe e yaad keenaysaan war cirra nin wax maamuli kara maa hadde xisbugunagula jiri wadde madax bu noo ahaa war waxba ma maamuli karo waann ognahay dowladduna way ogtahay shacabkana waan u sheegayna wax aad damacdeen huwanta addamada ka soo waddaan ee aad leedihiin

ودكم من طريقة <applause> وفارق رايسان وعالم كلا جسو هلا يو مول بانك العقب وانت بار من كم دا يو انتو نال عقب بك لبضا بوح الله وقلت رق راي سده استيت ومركا ايكوا برق رايين سده ده انو سوماليا مغدشا وصوماليا ودلان يو سوماليا لان ساونا وصيحاي انو يهي مماير مقالة ده هالكيسا ده حقا سيوم ملايين دولار Thank asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhowaada waraysii amba qaybtii lixaad oo ah wa waraysi sira iyo xooga qorsoo soo bandhigaaya oo la yeela dhin ciise maxamed yuusuf oo sidaanu qaybo horaydi ku soo sheegnayna intiini daawatay soo noqday amba xilal ay ka mid yihiin hore uga soo qabtay xusbiga wadani xogeyihii dhaqaalaha e xusbigaasi wadani sidoo kalena wuxuusoo noqday kambeyn manajerdii gobolka tugder ee xusbigaasi wadaniisagoo laga soo bilaabo markii uu dhacay xusbiga wadani itaasi wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa lataliyaha arimaha dibada ee xusbiga wadani dheg kale ciise maxamed yuusuf waa qabiira la soo shaqeeyey hay-ado caalamiya ciise ayaa dhowaan xaflad ka dhacday magaalada london oo uu qabsaday xisbiga kulmiye ku shaaciyey inuu ka baxay xisbigiisii hore ee wadanii kuna bray kulmiye ciise ayaa halkan kusoo bandhigay taxana uku qaada dhigayo shirqoolada xisbiga wadanii qaranka hore ugu soo mareegay iyo kuwa uu hadda ku howga yahay ee umarkhatiga ka ahaa qaybta limxaad ee maanta annaga aya ciise weydiinay su-aalla xidiidha maayarka caasimadda hargeysa oo banaamishyadii hore eeu halka kusoo bandhigay ciisena ku jiray oo ay ka mid ahayd inlacag malaayin dolr ah si baalmarsan dastuurka dalka ay kusoo galeen

cabdi wahaab wanku salaamay adiga iyo tvga xogta qarsoon ba su'aashaadan aad isoo weydiisay ee ah cabdikariin axmed mowge hadalkuu ka jeediyey xafladdii habeenkii dhowiyd sidaadu aragtaa iyo cabdikariin maxaad xog ka haysaa iyo wax xoga oo cusub ma haysaa oo aad weli shacabka u soo bandhigin walaal markan kaaga jawaabo waan soo dhoweynayaa su-aashaada waan hayaa adiwaa ncabdikariin axmed moge waraysigigii hore ayaan waxan kuugu sheegay ncabdikariin haayinimo badan buu sameeyey si qaldan oo dadabsan oo shalaysan oo an cidi ogeyn ayuu uga faa'iidaystay xilkii ummaddu u dooratay waa ninka nambarka ugu <laughs> badan ee ilaha iminka somaliland ka soo baxay ee xildhibaana shacabka reer hargeysa ku doorteen iyagoo u arkaya inuu yahay amaynu wadaarkaynay nin aqoonyahana oo daacada oo dhallinyaraha isbeddelkeenay wuxuu uga faaidaystay awoodihii la siiyey ee maayarnimada ee loogu talagalay inuu ugu shaqeeyo shacabka reer somalilan gaar ahaan hargeysa wuxuu kaga faidaystay dana khaasa uu leeyahay waxa uu isticmaalay siyaa siyaasad ka hor imaaraysa jiritaanka somalilan wuxuu heshiisa la galay soomaaliya wuxuu toos u hoos tegey oo brufkii la hayaa oo la cadday karayaa oon wasiirkii hore ee axmed macalin fiqi lo ola jiray wasiirka arrimaha gudaha wuxuu kalo toos xiriir ula yeeshay ninka la yidhaaho xasan macalin xasan sheikh iyo madaxweynaha kaa soomaaliya labada nin oo nimanka soomaaliya ka madaxda ah toos ayuu xiriir ula yeeshay haddaan waxyaabahuu sameeyey wax ka mida oo caddaanah oo la helayo oo dukumentary ah oo faergaraysan oo caalamka laga soo helayo waxyaabuhuu sameeyey waxaa ka mid ahaa gold banku lacag buu bixi ndebarment ka mid a u ntona lacag bay bixisan labadaaba waxaa loogu tala galay saddex isteed oo markaa ay ku abala gareeyeen saddexdaa isteed inuusomal inuu somaaliya yaha muqdisha oo soomaaliya ah buntland iyo somaliland oo ay ka dhigeen isaguna uu seexay inuu yahay maayarka magaalada hargeysa lacagahaasi waa malaayiin doolar mar kalena may soo dhicine fu yersa iska soo daba dhacayeen dhowr sanadooda isku xiga ayaa marba in la soo furaay wuxuu ku qaatay lacagahaas inuu caasimadda hargeysa isagoo leh waadwaxaanu ka midnahay soomaaliya wixi xaqaanu lahayna waanu qaadalaynaa ayuu lacagta qaad mashaaric ayuu kula galay nimankaa reer koonfureed iyo rar kaloo dilaalinaba waxa anu haynaa o anu caddaynaynaa wasiirka u dhexda ah isaga iyo nimankaa kalaba waxa kaloo ka mid ah ragga dilaala ee mashaariicda kaa uga masuulka ah nin ka laya kadar khadar mahdi guuleed waa ninka senatka ah ee baramiser kuxigeenka ahaajiri ninkaas ayaa uga masuul ah iyoiyo qaar kaloo jiraba mashaaricdaa woa lacaga badan waxaa loogu talagalay saddexdaa caasimaadood qaranka somalilan wuu ka qariyey xukuumadda wuu ka qariyey wasaaradda maaliyadda uu ka qariyey somaliland wasaaradda arrimaha gudaha uu ka qariyey saraxyo waxaanu haynaa wuu jiray inuu isticmaalay isagu aanu lahayn isagoo ka jirjumaya nimanka wasiirada ah waa ninka muuqda ee dowladda ku jira ee kamida ee kaayo waddan sameeyey maralaa mado ee u dhaartay ummadda marka laga yimaado ninka magaciisa la yidraaho cabsaaq kaliifkii baxsi jiray ee baarlabaanka ahaa wuxuu inoo sheegay oo waa kayin waxa uu sheegaya run ma aha wuxuu inoo sheegay maalmaha ma maalin maalmaha ka mid ah oo waraysyadiisii ku jirtaa isagoo iska oohinaya leh anigu shin lacaga ma haysto maanta haddaan shaqada ka tago shin meel maan dhigan ummadda amaanada waan ilaaliyaa waxyaaba noocaas oo aan waxba ka jirin isaga ayaa beeniyey inuu been ku hadlaayey inuu ummadda qiyaamaynay waad arkaysain xafraddii habeenkii dhoweyto ee waddani ee waddani ay doonayso lacagtay qaadatay toddobaatanka milyan ah ee ay qaybisay ee aad aragtaan somaliland sheikiya shariif baynay gaadhiy waadla socotaan waxyaabahay samaynayaan waad aragtaan adduunka waxa diyaaradaa u kala socdaa

waxaa laydinku kala ibsarayaa waa lacagtiyii oina axmed muuge cabdikariin muuge waxyaabuuu samaynayo waxaa ka mid ah wuu istaagay habeenkii dhowota wuu hadla isagoo jeesjeesaya osal ku xaragoolaya ummadda istusaaya ayaa wuxuu yidhi waxaan bixinayaa qaarhaan weliba waxaan bixinayaa qaadraan badan oo koosan ummad yahay bal waxaad weyddiisaan su-aashaa ka soo jawaab anoo yar buu yihi waan shaqaystaye goormu shaqaysta cabdriwxilsoo qabtay agaraaxilka uu soo qabtay hadii laysku daro oo la xisaabiyo dowladduun bu intaau soo shaqeeyey mushaaraduu qaatay iyo lacagta uu bixinaya u ku dhawaaqay balinmaadrayaad isu wada geeye intaasoo sannadaadoo ma isku mid ma tahay macquul miyay tahay shacabow waa maya wuxuu yihi qaaraan buuran baan bixinaya xaguuka keenay shalay soo kiinagu lahaa idinku qudbadaynaya isagoo iska ohinaya onbini ma haysto waxa weeyaan waa lacagtii ummadda kaxday wa kaayiu waddannimana wuu ku darsaday qaranka somalilan wuu ogyihi sistemka dowladdo dhana way la socotaa hadduu u haysto

yin waddannimana waad ku darsatay ummaddu way ku og tahay wixii aan ogayna annagaa sheegayna u diyaargarow maxkamad in lagu keeno oo waajibkaaga xoolahan shaqaystay war goormaad xoolaha shaqaysata war shalay markii lagu dooraraayey tuo tosand onkii miyaanan hargaysa kula joogin anigu war folonteer miyaan lagugu shaqaynin wor wixii dhalinyaro iyo haween iyo waxgarad gararayay

bilaa raashinka ah derbiyada seexda ya ey aad ku jeesjeesaysid miyaandka masuul ahayn war qaaraankaad maanta bixinaysid adaay qaaraan baan bixiyey gabadha mujaahidadda ah oo faadimo la yidhaaho ay sochal midiya xoogga ugu jirta ee dalka difaacda war ma kaaga cabalaysa halkaas oo jagadii yareyadii ay deganayd ma ku haysati oo xafiiskaxtaa inaad inay ku aragto ma diid war saaad maanta noo walan kartaa xoolaan shaqaysta shacabiyo waxaad ogaataan indhihiina fura qabyaaladda iska daaya mar walbo adii sheegaya qaayin maalin walba idindhacaa oo tuug ah oo awr kraala ah oo ummad kale u shaqeey oo marka horena somalilandinimo iyo ohin inoo soo gala ayaa rabaa in noloshiina iyo mustaqbalkiina dhexal wareejiyo war shacabiya waxaan idiin sheegaya waar laidinku soo duulay raggan way soo bahaysteen waa tiim ilaa ina khaliif ilaa xasan sheekh ilaa ku dani hoggaaminaye way isku xidhan yihiin weygan cummaan baa shirka socdaa lacag aad u badan baa lagu horoofiyey lacagtaa laba sobobood baa loogu talagala doorashadu markay dhacayso huwatoo dhan inay isu tagto gudaha iyo dabe daba inay dalka ku duulaan in cododkiina lagu language... iibsado wrma iibsan karaysaan cododka wo shacabka reer somaliland waxaan leeyahay warbaahi kastaa idiin geysa ka cuna waxa idiin siiyaan laakiin ka foda waxaynu keliya oo nimankaa ku xerxeli karnaa oo aynu ku qaban karna oo xaqaena kaga goosan karna oo maxkamadi ku gey karna oo xisaabxil male ku qaadi karna maalinta doorashadaasu dhacdo ee codkaa laga helo guusha somalilan waddana kuma xidhnaa wuxuu ku xidhan yahay shacabka reero somalilan oo kulmiye u fooda warbarba hadibiad u xisaabtantaan ninkan la yidhaaho muuse bixi cabdi iyo madaxweynaha ah dad badanoo ka hadla ayaan maqlaa waxaan seeg ku sameeyey oo an baaray toddobadii sannadooduu joogey bil keliya shaqaale dowladeed baleemushaare ma noqday ciidanku bil keliya balaaraashin ma noqday ciidanku bil kelya blaemushaare ma noqday bal waxaad eegtaan oo idinka maqan nambarkii wasaaraduba ka shaqaynayay maalintuu qabtay tirada ciidanku intuu ahaa ardayda waxbadatae jaamacadaha ka soo baxday ee shaqooyinka la siiyey kuwa shaqa qaran saraakiishala idiin soo saaray sistemka dawladnimoee shaqaynaya ee aan ninna lagu dulmin bal halkaan ka soo hadal nin kale waa lay dulmayow ninna laguma dulmo haykal dawladeed oo wanaagsan oo wanaagsan bu inoo sameeyey oo cadaawad ku dhisan war maxaa loo caayaya ama lagu dilaya amalooga cararaya markuu yidi hantida ummaddalama cuni karo iagaa xisaabyakaa wasiir walba way maqlaya wasad alamaqlaadaadaasddamaxyadagu iaaiaabajekatagaodaa oan jira wabaanu samaynaywaddaanamana isuurbanamnakambaanu samaynay e beentaaha waxba kama jiraan bal waxaad soo eegtaan toddobadii sannadoodu haystay nin xil qabtay oo reer somalilan uu ka taajiray kuwii dowladdii hore u shaqaynayena ee dhaqaalaha ugu badan adduunku inoo furmay ee kayaamada sameeyey maanta hantiday haystaana reer somalilanu tooshkaan inuku efinaya nin walooba dib uu e war ma waxa muwaadiniina oo waddaniina oo inola kala wani hoggaaminayna nimanka intay soo qaateen intaasoo miliyan toddobaatan milyanoo doolar ku bixinaya kambeyn war may iskuulla dhisaan war may dhakhaatiir ku dhisaan war markay burca geynayaan two tirie milyanka onday two tirie milliyankaasu so. ya yeah. public serviska hadday geliyaan maxay qaban lahaayen iskuulay dhis lahaayeen waddooyin bay dhis lahaayen dakhatiir bay dhis lahaayeen ummad baahan ayaywaxu qaban lahaye wax baahi asaasi ah ee hoose loo baahan yahay ayintaydaqaalaauyay oranladegdidhiswr intaasn fulantee usamayaakoonta war intaasoo arday baanu jaamacadaka bixinaynaa lacagta halkamay geliyaan ay sidau qaybinayaane raggaanu ognaha ay siinayaan ee marba diyaarad meel aygu saarayaan may taa intay idin siiyaan oo idin geliyaan ma yidhaahaan war waxaasaanu idiin qabanay oo horumar ah oo lacagah oo aanu keenay oo dhaqaale ah bal cerkana ha ka keenanay kuwan ay waddanka ku soo iibinayaan bal ma ay meel geliyaanoo dadka tusan imadaaaaontoankunyo kun kun yo boqola idin qaybiya toona waxba idima taraaan ya wax la cunaa qiimo ma laha hadday waddanien yihiin dhaqaalahay hayaan ee iminka ay sidaan ayaa iyagoo oo cidna hoos imaanayn ayay ku kasban lahaayeen inaad u foodaan ciidanka qaranka ayay ku difaaci lahaayen maalin keliya ilaa iyo maalintii laascaanood uu ka dhacay igsidankii dagaalkii ugu horreeyey maalin keliya bal nimankaa istaba socda oo siboodo eega ina moogey inuu ka mid yahay maalin keliya intuu bacet soo saaray idan waa maayilkii caasimaddee mu oran ciidamada qaranka iga gaarsiiya waayo wuula shaqaynaayy wuu la shaqaynayey maantan ka baxay dee kamaad bixin markaad dhaqaalahad dalka cunaysay muqdisho <muchas> ku cunaysay war ninkan shirkadaha u leeyahay waanu soo dhigana halkaasn soo dhigana dacayidna maaha anusoo dhigaynaa soodia leya xasan ulaleeay agbadanoo uqdishojogulaleeyahay ilaa turkiga kamberadiisway shaeeyaan war sareer somalilando war maalinbana yaanu been idin sheegi war maalinbayanu idinku n xisbigan baangalay war xisbigaa waxaa galay waxay ku mudaysan yihiin o anigi idin sheegey waa saddex grub waa gruub waaye wixi la cuni jiray oo busaradi ku deshay somaliland markay mana shaqaysan karaan o nimankaa kooshiyadaha marin cirta oo reer somalilan guruubna waa gruubkii xilka loo diibey marka waxay cuneen waayeen shaqayna kari waayeen waxna dici kari waayeen madaxweynuhu fadiisiyile isbedel baanu joogen waa gruubna waa gruubka qarandumiska ah ee kuwana iibiyey dalkennioo dhanna iibiyey cadoga la shaqaynaya an huwanta ka xun gudaheenna ku jira muwaadiniin aynu haysanno laabta inoo garaacaya warbal wax waxaynu weydiiyey qoreyar somalilano wal wax dhegaysta o na maqla waxbaanu intaa idiin sheegaynaa dantiina ku jirtee muwaadiniin reer somaliland oo xaraara dadka ahoo wixii aan ahayn uma wado waxaan warkaa u wadaa oo informeshonka siinaya dadka muwaadiniinta xalaasha ah ee codka bixiya ee doonaya dariiqad saxa inay helaan warbar maalinta ay baxaan ee ay ku wareegayaan dalka bilbay wareegayey imisha sbengarey wanin wala waqania bug soo aadoo il bra iskuulka ku jiralrorofesor kaho amuskaxdada intaad meel fadiisisi waxaad xisaabsaa xisbiga wadani last tr monthski ugu dambeyey ag wamashikadeliy wama cashuurea waataajirnaramiidnan ka fikeranin lacagta xagay ka timaado lacagtan wata somaliland lagu baabinaayo watalagu baabiinaayo wo inaad garataano fahantaan qobotal daruure ay maalin bixiyeen imisaa hodeel oo waaweynoo internashonaalaha o kalaysa burciya hargeysiya buuremebal imika xisaabiya bar u taga nimanka odid sameeyo nimanka hodeelada leh imisay isbeergareeyaan bardeydi maalintii imisaa hodeel walba ay ku isbeergareeyaan وعقل جينا جري كرب معها ووح أولي مكرب بجت كاي دولة دوش تذكرين أبيه العقل مسيدينين أن كابين كي مدونا يينو كلوه لقاليه بوح داي ولا عقل استماره ولا قرا ودم خوات المشاعر أو قادتها وتد مصاريف أو قادتها وتنا بالجريدين لقوي لاليو وتأنت عصيدا وكرنا عهر سمار لانهي ay qaataan taasu haya ma habayo walaalayaal oo ma hayo oa ka sugina lacagu ina bixintu idin qaybiyo ama madaxweynaha somaliland idin qaybiyo ama wairkamahagudahamaamedkanmd maxamedkan idin qaybiyo layiaahoree hebnreebnygobolksdmacqmahagiga kenaimankan dowladei waxumasiyan lama <speaking> odran in somaliland halkaa kursiga noo fadhiyo oo anaga loyel noo noqdo oo loyeti noo noqdo oo xisbiyada kalaa dagaalamo lama odan ilaahay iyo wixii dalkaa ka soo bixay caddixisaan ee cashuura ayuu ku xidan yahay waanla socdaa efry bini soo gala iyo dowladahu saay waxu bixiyaan iyo wax caawimona soo gala doorashadaa wax ka badan komishonka doorashooyinka ay naga bixiyeen

a ninkaa fishankiisa iyo wadaninimadiisa iyo mujaahidnimadiisa iyo aaminnimadiisa ku doorta wardacadaarakiiskahaljoojwryadhgaha reerwadansam wax walba isagaa la wareegayo wax walba inimadiisu dhiibo werimadiisgar argysjgarbaliabixi hant leeyaha kambenyo sodoatusno aabsia

madaxdii u shaqaynaysay ee waajibkooda qabso waayey uu shaqada ka fadhiisay war waxaad tilahayn waa qabyaaladiista meel walba reerkoodu geeyey ibfan hadduu reerkooda geeyey reerkoodu wa ayo rer somaaliland menay ahayn hadday dhacdo u geeyeyba idilmaba jirto waa na og nahaye giran dadku ma indhala ee oo ma aqoon lahaa oo ma garaad laha waa lo ogyahay wasaarad walba cidda joogta markaad waxaad ku sheekaynaysaan iyaga kuwaa laftirkooda la siri somaliland m uwaadinnonodamdu helr kartadooda maadan ku heli karin dadka waxaad ka dhaadhicinaysaan aad leedihiin meesha haddaynu qabsano garxajijanu gelaya war waa been war garxajisna been hau sheegina war dadka been hau sheegina war dadka garxajis waa dad wanaagsan dowladday ku jiraan waa shacabka ugu badan io cabshuuraha bixiya ayay ka mid yihiin wax aanay ahayn ha ka sheegina niman dilaalina oo caddagguda ka mid yahay iyo kuwa amarka siiyo iminkii aanu garanayno ointuu urursaday isagu u amro war dadka haw maqlina war wax la cuno wax ka weyn wadalinimada war isaaqadda ilaahay ilaahay baa qoray والله هذا سوى البو عرفت تقول تقول حران يا حران طونا هدان ولا هيك يقولون قفنه اللي ما يقفل وين يد هذا الجيش والادونك وضم باو قارس والادونك واحد كل آية وضص عطان في الصومال لانو ورير الصومال لانو طب على رواني دين كريجو والحفيه دك تشتمل ذهب قدام الخلفاء ديا والله عكت الخلفاء ديا ووأ الله لو هي الدونك إذن يماده ama jurnalistah ama internasional communitiga ka socda ama wofud ama even ardayda b h d ga samaysa qaar ban kula kulmay maraykanka yin baan kula kulmay hargiysa oo baarayey waddamada afrika ee burburaa ee soo kaca xaaladdooda say noqoto markay ka soo baxaan civil worka maasha allah alxamdulilahi rabbialcaalamiin waa laynola yaaba meel dahabka dumarku gabada ku ibinayaan lacagta halkaa gabal sharif lala fadido aan washmaan lahayn oo askar ilaaliaaa lahayn war orda oo telefishnda ka daawada meeshaa dley waa muqdisho ordo daawada wa dladda idinsheega ordoodaawada waxay heshiiska lagaleen in aynka waxay doonayaan dadku waa inay taxadiraan kerfu waa inay noqdaan nimankaas waxay u socdaan waddani inay meeshaa ku murmaan annagaa helay sifir warka bilaabaan huwanta isticmaalaan koonfurta isticmaalaan masaarida isticmaalaan ijab hub u keento ka dibna intaynu istilo la ydiin keeno ciidamada amison afrikanka arke yeah. war ninkii arkaybaa arkeen wan soo arkay ya war wan soo arkay war dhaqankeinaay beddelayaan war hablahenaay beddelayaan woa nolosha inay beddelayaan waa dad dadkeene xorta ah ee waxay doonaan ku hadlaya ee dimuqraadiyada isoggol ee iswada garanaayo war ma ahaan doono war nimankaa waddani la yidhaaho iyo raggaa ku biiraya oina moogi ka mid yahay ee maxkamaduhu u wada diyaarka yihiin ee wada ma aha eedayn qofna waa la soo eedaya qofna waa dambiili in allaaley intaan ku soo sheegay waraysigayga iyo intaanimka sheegaya waa dambiilayaal qaran waa la og yahay xerelaaayaaya getin only inta ay dhacayso doorashadaas intaasoo keliya au hadha iyagoo maxkamadda la soo taago loyira loo oggol yahay nin walba lagu caddaynaayo dembiga u dalka ka galay war waan diheegaybaasbor wada haysan war way yaacayaan war dhulkana annagaa kaga soo horayna waan u laalaabaynaa haddaba kiisaskooda waanu xarayna haddaba waxay kiis ka galeen somaliland waanu xaraynay nin walbana waa lagu helayaa nin walba isaga frood iyo korrubtion kaga jiraan waddamada westrrandkey basburadooda haysta nin aan kaga jirino ma jirto qaar dowladaha daba socda sidaa een ciroo oo kale markaa waxaan idinkala tarinayaa walaala yaal aniga oo ayga hadlinayso waddaninimo daljacayl waxaan idin ka codsanaya inaad indhihiina furtaan inaad gacmaa isqabsataan inaad qabyaaladdan aidin dhex dhigayaan dnaanmaqlin qabyaalad maalinba reer hebil reer hebil xesbi ku faamayo reer hebil baa maanta lagu soob lagu soo biiray mantana mana kurey ba soo mantnaa kuurey baa timi wor waxaasa degeysanina waxaloo bahan yahay sida adu fekertaan daniyardiin e wanaagsan ia aqaano maskaxdiina furaa xisbiyada kuira ku bira ninkalaya ucid in caliwaraabey waa nin muwadinah wa nin sof far ilaa iminka intan informeton hayo on wodanka marna iibinin kuna fekerin ncodka xisbiga siiya isaga siiya waayo waa muwaadin a ragga lacagta idinka dhacay ee dhaqaalaha idinka dhacay anu qarir maayo ee idin hor yacaya ee la'agtinin raba inay idinka idinku karbaashaan wo intay wax idin daadiyaan oo wax idin ballan qaadaan aad cod ku siisaan weliba waxaan la hadlaya war dadka lidershibka ونمن كعقاشا نحضا يا سلطانة دا وحنا نحضا يا كرادة وقاسية اي عقاشا والإلهي إنك بغضا ولا نرح سافتا مياه والأدوية دا وشوت وقف كستاو دي وقف روا وإنت قف يا ديلي وان يا السلطان أما عقل بانو واحي أما الشيخ بان واحي كرتين إن لي نويدين inaad waddo wa anigu talisay inaad waddo xunur war islaaxa ka taliya war qaar ka mid a waanu aragnaa way bareeren adduunkana waxba kama qaadayaan reer somaalilandna dumin kari maayaan intiina kalo ilaahiina ka baqdo ilaahiina ka baqdo adawar dadka qabyaaladda ka daaye war waxaan la yaabanahay wadaadadii reer somalilan ee wada magacyadaleh i wadasiciimkaa i maalin walba tafsiir inoo akhrinaaya io maalin walba kudbadu ankasijera masaajid waxa weyaan daaliminta inay la hadlaan wixii daalimina waala arkaa o de aniga keliya waxma arko o de woynu wada aragnaa laakin waad aaminsantihi lakin waad aaminsantihi nin aanu saaxiib nahay baa i arkay habeen daweyto ka dibna wuxuguyidi warnin yahow ma iska daysid wararkanaad soo jeedinaysi aad ummadda u sheegaysi waxaanu ii niyoma cid baan dembi ka gala haddii wixii jira umadayda aan u sheego ma dembi ba adii ay dembi tahay ee akhrana waa layga jaraya oilaha baaga dambeya aduunkana nink anigaagu yeliilaahaonbaanka baaaa wxuyii niyo godo baad gelaysaa waardee godobkama galaayo anigu khaayimiintana haddaan leeya waa la wada og yahay waa la aaminsan yahay miyaa la baqayaa madan gaare dadkooda leeyahay ma sida ninkaasuleyahay iskamal iska aaminsanyoo nin walba leeyahay eeg ado anderstan stiil maan fahmeyn laakiin anigu shakhsi gaaro ciise la idhaahna ciise yuusuf waan sheegaya ummadana waxbaan u sheegaya umad yahay kaca umad yahay kaca wadani anaga o wadani anagaa og is ilaaliya wadankiina ilaashada <laughs> wadankiina ilaashada boqolaal baa naga soo dhoofay o jooga aima amodawey wan joogaateysletridedaatanwixii ka dambeya wig aamarwan joogaa wodanka insha allah malaayin baa naga soo dhoofay ay dadka inta lacag <laughs> loo soo diro tigida loosoo jaraayo laleeyahay ilaayo waxaad socotaa eeri gaabu waxaad socotaa ilaayo hawid meesha ugu dambaysa waxaad socotaa ilaayo borame halkaa ugu dambaysa noo soo shaqeen ninka halkan jooge lasoo diraayo ee lacagta loosoo diraayo ee gawaadhida loo kiraynayo sababta loogu kiraynaya ama loosoo diraya ama wadanka loo keenaya wama aqoonmasoo korrinayne volonteyer kuma shaqaynaayo waa reerkiinnii u tawo qabiicada u sheegao waxaad tirahdaa anigaa wasiir hebel hebellaga dhigaya bal waxaad eegtaan shan boqol oo nin oo aan gararayaan maanta wasiiru diyaaraha isigu dani imisaynu qaadi doonaa kuwaasi markay waayaan maxay samaynayaan waa kuwii halkan ka yahayon waad gararaysaa intay halkan joogtaa ofer fifty wasiir ya minister soomaly somalilanda iyo dhiiji iyo barisaab soo maray xisbigaa waddan intuu waddanka haystay ayaa xaggana jooga war dadka xitaa la shaqaaleeyey ee lasidii ummaddahau shaqeeye ee waxba noqo waaye haddana waa kuwa dhibaatada u sii geysanah war uwi korabshnka lagu qabtay war kuwa qaatay war kuwaynu ognahay war kuwa noon skiliska ah aeeye lageeriyey shaqdoodii qabsan waayey ayaa halkan wada jooga kayi waxay ugu jiraan inay waddani noqdaan inay waddani yihiin weyba yihiin waxaykayi ugu jiraan inay wasiira noqdaan inay madaxdii qaranka noqdaan kuwaasu markay wada noqon waayaan haddana xagga kalee markaa caari noqotay soo istaagaya war waa dad aloo fishan lahayn war waa dadan aragti lahayn war waa dad dadnima ku jirin war waa dad imaanku ka tegay oo xaaraantii badsaday oo badsaday oo badsaday marka imaanka ayaa caga ka qabanaya war umadyahay umadaas yaanan idin tarin war ummadaasy umadyahaaan idintarin warba ragga idin tarinaaymarka laydhah magaciisa mujaahid maamed kahin maxamed kahin balega war guri malaha wor odoo soo baaray gurigu leeyahay maxamed kahin war a raggii ugu horeeyey waa laba sadn ugu horeeyey e somaalilan inay ku jahaadaan oo aad ogala dagaalamaan iyagoo saraakiila bilaabayua mid ahay war miuu guri waay lahaa warma guri bu waay laa warwasiirka gudahaamaagudaatodoa sanadood aa war bajdawasaadaamagudasogaaadasoo gashaaadtoe hadaayo fooqakuu dhisan lahaa waanu ognahay hal guri kalaabuu ku jira guriga uu ku jira waa buurta kala keexan inaan dhallinyaro ah oo la yaraho injineer mahad ismaa'iil calaabakorbaale waxna ma qarsanaayo kuwii dabaqyada idinka dhistay ina mogu miidhan oo caga addaa wa aynu ognahay suo wax ku soo bartay wa inu ognahay aabbihii allah u naxariistaey fanaankii kafantiisa laga ururinaayey barbara maalintuu dhintay sidou dhaqaala'aankaa kafantiisa la uruuriyey ayaa maanta wuxuu inoogu faamaya inaga oo u dhiibnay awooddeeni dowladnimo shacabku aaminay waddaniganu maalintaa ay diidaneen inuu maayir noqdo ninkii yidi maayirku waa isaga maadaamu ugu cod badan yahay oo muuse bixi abdi hal la weydiiyo macdalkii gubtay ee waaheen dhaqaalihii ka soo baxay intaan ogahay oe wax muqdisho uu lacag kaga cunay ie hayada looga qaaday ee aan badjedka somaaliland soo gelin ee aan soo gelin n dadkii dhaqaala xumadu ku dhacday masiibadu ku dhacday baabacay aanay soo gelin markaasu intuu qoslo ya oo muraalada beersara soo qaato ayuu idinku jejeesaa waaweya ma laga hadaayo talaabo ha aado anagaaidin sheegen talaabo ha qaado ayuu maanta wuxuu ku famaya hantiban shaaysta wa waa maad shaaysana kaayin baa taa masaakiinti dushiisa ku baabaayso wadani baadu nin wal oo waxday uu tuuga

qabiilka mee laguma gaaro waddan kale ehrwanda waa waddan nageer maanta wuxuu ka mid yahay waddammada ugu qarishan adduunka ama afrikaba ugu horeeya slivel workay galeen waxaa geliyey qabiilkaasoo kale ah qabiil kuwaas ay wadaan iminka oo kala ah ayaa geliyey yaan qabiil dambe laydin gelin yeynaan burbur dambe yaynaan gelin aad bay u wanaagsan yahiy dhallinyaradu balwadoodu wo yartoo waan arkay waxbarashadoodu way wanaagsan tahay ambishonkoodi wu wanaagsan yahay dowladdan xoog bay u soo qaatay labadii jeeree wadan ee kulmiya qabsadaybadar somaliland saray u soo kaceen waxbarashay heleen shaqooyin wacambay heleen iyagoo wadankoodii jooga ay darajat sare wadagaareen dha wasiira gaareen dijiyaaareen bangiyada joogaan meel walba joogaan oa inamadii iyo hablihii dhashay afar iyo soddonkaasinada gudoa wixii baa la doonaya in idinka baabiiyo ka taxadira fartiina maalinta la gaaro waan idin caddeeyo nimankaas wadani haddae waxdayntarayaan lacagta ay ku wareegayaan ee ay afmisharinti iyo maafida idin iibinaysa ay siinayaan waxba idinku dhis lahaya kadibna inti saa idin horkenan magaalo walad so sarma wa waxaasanu idin samaynay oo ti anu soo hena caalamkaan benta u soo sheegnay waha yidhaaheen ayaanu idinku samaynay ya ayaanu idinkusamaynay tinaan idin hraashinasi war gaari kashi qobka lagu qaado wadani weli meel mageyi war lacagtaas imisa aan balaas bay jari lahay bar dib isu noqdoo imisa aan balaas imisa <laughs> dhakhtar oo tuulo wlba laga sameeyo oo ay laba neerse ka bixiyaan ayaa ay goy lahayd micnaha uma jeedaan wadamada acagta sidan ugu kambeyn kareeya wadamada westranki tegey iyaguna lacag ma bixiyaan advertisementii iyo hawlo kale iyo iyo mashaariii geliaa aamaqleenacgagukambey are war museshilin bixin maayo waa muwaadin waa waddanku u soo dhashay u soo hargamyey shili ku siinayey in naftiisa u soo roray u ku soo dhaawacmay isagio ragga kalaba mujaahidiinaaogaiaaba dhamusabima doonayo intartamo oo lacag ma bixinayo oomuxtaralaaasambatisasmbatbadadkiuhayaan anaag buaaanharaf bayu aaad magiciisa ayay ku doorarayaan waannu ognahay dowladduna way og tahay shacabkana waanu u sheegaynaa wax aad damacdeen huwanta addamada ka soo wadaan e aad leedihiin shacabiyo maalinta doorashadu dhacayso waxaa la rabaa huwanta ina idinku soo hogaamiyo anaa idin sheegay ka taxadira ka taxadira ka taxadira ciidanka qaranku heegan ha galo dowladdu waabay og tahay wax walba hamoodina inaanla idiin ogeyn vyubbalisa siyaasiyinta ah ee bolitishanka isu sheega olitisn bolitishan maaha waa maafiyo ee mafiyada ah kuwasa kole siyaasiyiin laguma sheego ee mafiyadaah waxay u mareegayaan dalkan waa la og yahay shacabyaho hadalkayga cayaarhamoodina dhegeysta ku ceshada isu gudbiya wixii kiimaleh ka qaata horaan u sheega ugu hadlay anigu dowladda ma aqaano lacagkuma qaato waxa keliyah ee aan go'aansaday waxa jiro ee aan ogahay ee aan ogahay shacabka reer somaliland ee qiimaha leh ee muwaadiniinta ah inaan gaadhsiiyo waar maanta hadday rabshadiin geliyaan hadday doorashadin ka xumeeyaan war wallaahi mid ka dhiman maayo isma dilaand weligiin waxaad ii soo eegtaan somaliland nin la yidhaho ninkaas waxa la yidhaha waa suldaano waa la dilay myanmiyaad maqasheen ninkaas waa siyaasiyo waa la dilay waa maya yaa dhimanaya maakintinamasaakiintiinna borigaadhay haystaan maalintaawadanka waxka dhaco isku xeeraan anigu balaaye ma sheegayo hammoodina nin balaaye sheegaya laakiin nin runta idiin sheegayaana basboray wada haystaan walaa suldaan rir somaliland walaa siyaasi basfor wada haysta ka ugu sokeeya wuxu istaagaya muqdisho iyo jabuuti iyo ethoobiya ka idinku dhowi halkasu tegaya reerahoodiina o reri wawameelysteb wariyaku dhimalaya wrhooyadii inankayare faqiirka soo korisay inantasoo korisay agoonta ku soo korisay tamandada ku soo korisay ninkii dhagaxa isagoo jabinaye soo koriyey kii sagoo xamaalaya soo jebiyey kiisagoo askariya soo koriyey ubadkii maanta loo ay lahaa ee mustaqbalka yalalahaa ee dowladda yalalahaa kuwaas ayaa la duminaya kuwaasaa ku dhimanaya car waxaad soo xeshaan nin hebel la yidhaaho oo reer somalilanna oo maanta iyo maalin horeba ku dhintay oo ka dambaysay saraakiishii esnanta bal car soo hela abeen baan idin sheegaya runta maynasu sheegn shacabkan masaakiinta hooyooyinkan seeradaha fadhiya inamadoodi hablahoodalalaynadcarwwadanaxumaa waa inaynoqdaan fyuturka haddaba way ku jiraan kuwii nolosha lagu soo koriyey somalilandcaynaabahood soo ha hdood soo tacabtay noloshaa ku soo koray tii horee soomaliya dowladnimadii balaarnaydii naga dhexaysay wax kusoo baranin nolosha adag ku soo koray somaliland dadkii ka dhaliyan ee dad noqdan ka dhigay oo hoyooyinkiiyo aabbayaashii samray ubadkooda u shaqeeyey wasaaradda soo oggolaaday soo dadaalay maanta wixii noolay waan arkaao midhahay cunayan ya midhaha ayay cunayan midhahaasaa laydinka baabiinaya hataraskraynina bal dhagaysta ragga u hadla waddani koo yihiin nin kelioo reerkiisu deganyaa kuma jiro nin kelioo aan basboor haysanin kuma jiro nin kelioo aan lacag hadanin kuma jiro waa hebelgu dhasoo jawaab soo jawaaba oo waxaad tiraahdaan hebel iyo hebel waxba kanagama dhiin hebel iyo hebel baasborra daladdaama haystaan dadka raba inay idin hoggaamiyaan dladdamaantajiwaynuognaa qurbajoogu aad bu ugu yeliyahay i parcentag maaha waa dadkii waddanka degganaa awood kasta ha yeelatay waa dadkii waddanka degganaa qurbajooggii dabadda ayuuku qabtay bikas boqolkiiba nt qurbajoogga idin yimaadaa waa idin soo dhaqaala doonten waa idin soo hanti doonteen inta idinku shaqaysa daacadnimada addee aqoonta lahiba

hadday waayeenna waa kuwan dagaalka ina gelinaaya war ha yeelina war wax isu sheega war ka fakera fiyuujirkiina dhalinyarooy dhalinyaroy fyuujirkiina ka fakera dhalinyaroy ina biixana dhaafo xaggoodin dhaafa yaad keenaysaan war habayna dhaafe e yaad keenaysaan war cira nin wax maamuli kara ma hadda xisbug nogula jira wade madax bu noo aha war waxbo ma maamuli karo war waxba ma maamuli karo war baarlamaan labi iyo sideetan xubnood ah ninka maamuli kari waa ma qaranka ad aragteen buu maamuli karaya shacabkoo dib isugu noqda xildhibaano labi iyo siddeetanah ayuu maamuli kari waaa oo sharcibu waddanka labaiyo toban sannadood u sameeye waa ninkaasu suu qaran u maamulaya war ninka intuu halkaas soo istaagane soo i dagaalami maysaan soo xabadda isu dhigi maysaa ya maxaad xabadda isugu dhigaysaa ayiishee ma looga ha jawaabo so dadku miyaanay noolayn xabbadda yaa isaga dhigaya yaa dagaalamaya yaa lala dagaalamaya war mu aqri kala keeno war toban aqriyoo kale oo mucaaradku sameeyo oo a duwladaalagu ridaa jira war ma waxaad aragtay dad so okay. la soo saaray okay. okay. وعسكري قوري قسيت يا حبده خقني قيسي قوري كو أما السيف مضحكة ضحك أما مدي جرين هي والحبده بركة عسكري البركة عقله كم سنة استمر أفكو النفط يسبر خلاقي ما واستفاعية السلام عليكم ورحمة الله طاوليال قيبتنا تاسينو ويكتهاي وينو يو قيبت التطبيقات إيه بيا مش كنت حنا